waxaynu doonaynaa in aynu wax ka ogaano buuraha loo yaqaano byramidiska ama arhamta ee ku yaala dalka masar. Byramidisku ayaa la sheegaa in la dhisay waqtigii faraacinada ay ka tirinaysay dalka misir. Ilaa hadda kumanaan ka mid a injineerada caalamka ayaa ilaa hadda la wareersan qaabka dhismaha byramidiska ka samaysan dalka misir ama laga sameeyey ee ka samaysay faraacinta misir. Byramidiska ayaa ah qaar joogoodu ama angalkoodu uu yahay 20°, halka uu dhererkoodu yahay 480 feet. Injineerkan reer masar oo 30 sano isagu baarayay sidii ay u dhiseen ama qaabkii ay u dhiseen faraacinadii waagaa ka tirinaysay dalka masar, byramidiska ama buurahan loo yaqaano triangle-ka arhamta, ayaa ilaa hadda la wareersan yahay ama la dawaqsan yahay qaabka ay u isticmaaleen ama ay u gaarsiiyeen dhererka iyo dhismaha intaale. Ee haba yaraatee aanay u qaadan wish ama blocks waxaa loo yaqaano, aanay marnaba u isticmaalin. Haddaba khabiirkan reer masar ee muhandiska ama injineerka ayaa isagu 30 sanadood waxa uu daraaseynay qaabkii iyo dhagxaantii iyo dhererka intaa leeg ee 480 feet ka sareeya dhulka qaabkii bay u mareen, ma qaabka sigsaaga ayay u adeegsadeen buuraha kan ee ilaa hadda dunidu ay ka yaabantay qaabka casrigaa ee quruxda badan leh ee mucjisadu ku dheehan tahay ee aan haba yaraatee aan la samayn karin. Waxay u isticmaaleen faraacinadii waqtiga malaayiinka sanadood laga soo wareegay ama kumanaanka sano laga soo wareegay. Sidaad aragtaan, injineerkaas ayaa ah isagu mid khabiir ah oo u dhashay dalka Maraykanka. Waxa uu baaray dhagxaanta ay isticmaaleen ama ay u isticmaaleen pyramidiska faraacinadii waagaasi in ay ahaayeen dhagxaan ay ku malaaqeen jibis, kuwaasoo ay isku dhejiyeen. Sidoo kale waxay la yaaban yihiin injineerada maanta jooga dilaaca aad arkaysaan oo aad moodo inuu yahay dhagax la waray ama la googlay. Si kastaba ahaatee, xaqiiqadu saas maaha, maha dhagax la googlay ama dhagax keliyo siman, ee waxa weeyaan qaab ay u isticmaashay xirfadoodii wanaagsanayd ee muhandisnimada ku dhisnayd ee ay isticmaalayeen faraacinadii waqtigaasi. Haddaba injineerada dunida badankooda ayaa ilaa hadda la wareersan astaamaha iyo qaabka iyo dhagaxa waxa ay ku jireen iyo habka casriga ah ay isu dul saareen. Taariikhaha barkood ayaa sheegaya byramidisku inaanay har samayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaad arkaysaa dabeecadda cas inay tilmaamayso oo ay tahay khinjigii ama qaabkii ay ku calaamadsan jireen faraacinadii waagaa dhistay byramidiska. Si kastaba ahaatee, had iyo jeer waxay ahaayeen iyagu qaar la yimaada xifrado casriya oo ay kasoo wareegtay kumanaan sano, ilaa haddana lala yaaban yahay qaabka u dhisteen. Waxyaalaha xiisaha badan ee ay byramidisku wataan waxaa kamid ah ilaa hadda lala wareersan yahay faraacinadii waqtigaa dhistay byramidiska kana dhistay dalka Egypt ama Masar ayaa waxaa lasoo sheegayaa dadkii ama raggii dhisay ee wastaadiinta ahaa ee injineerada ahaa in ay ahaayeen addoommadii ay iyagu addoonsanayeen. Taas ayaa dunida inteeda badan ku noqotay wax la yaab leh oo cajiiba oo la yaabo dhismaha kan ah in ay dhiseen dad addooma ah oo la haystay. Taariikhda barkeed ayaa iyagu sheegaya in ay faraacinadii waaweyneed ee muhandisiinta ahayd ee waagaa jirtay ay adeegsadeen addoommada faraha badan ee ay u isticmaaleen inay byramidyada caanka ah ee 3 ee misir ka dhisan ee dhererkoodu yahay 480 feet iyo kuwo kale oo badan oo ku yaala daafaha dunida iyo jaarka misir sida Suudaan koonaheeda shisheeye iyo buuraha Sinai iyo meelo fara badan. Sawirada aad arkaysaan ayaa waxay muujinayaan oo laga matelay in ay ahaayeen kuwaasi ama kuwa dharka caynka xidhaa dadkii sameeyey byramidiska ama arhamta aan halka samayn ee ku taala dalka kan Misir. Waxyaalaha faraha badan ee ay la gaarka yihiin byramidisku
ayaa ah in ay yihiin qaar ahaan haba yaraatee har samayn, dhirarkooduna aan gacan keliya lagu samayn karin, iyagoon weesha isticmaalin, iyagoon wax kale isticmaalin. Please subscribe, like.